waxaan taaganahay Soomaaliland oo aqoonsiga heshay waa saxo markay shacaalanka sidoo uga hadlayaan batri arinta ka sii saadeelinaysa ma ku horta deenimba radio ga horta dhageysta adduunyada haye kaasarna dhageystaayo waa bahal aad iyo aad u fiican ila aad baad geenaysaa ha ila aad baad waa noocii hore waa qaali ha waa ki waa qaali sharam markaan kul geeyaa kul noor way baa geeyaa kul jiruu taan geeyaa kul noor baa geeyaa ee tabeedna waxaan dhageystay baa ku dhig ingiriiska haye ingiriiska dhageystay haye wuxuu leeyahay what is the beast medicine for people who they have to eat kala wursa aday iyo roo sheegaleeyaa riba midbi Republic of Somalia. Republic of Somalia. Republic of Somalia. Why, Yabai? Hey. Taliani Gangi. Hey. There's the Rugo Tala Fire, also Kabaro Kuro, Lora Patalora, Festa Pagara, Pagara Major, Pistiore. Somalia Republic of Somalia. Why, Yabai? For a six car, Dereki. Hey. Wakutur. Hey. Setitutola Batex, Rios, Bakom Sabara, for a six, Somalia Republic. Arbalo Murtare, Arikila Harai. Chabutegi. Answer by Kuchis. ah jabuuti radio faransaa u bedelkay liblo laga magacaabay saaraysu ka hayray dadna Soomaali la republic waxa geeyay Ethiopia oraba ku jirtay tan xaysan dhufte wallahi tan la qabuu Soomaali la republic oo arigi ba yaa arabta geeyay warbal arabta ku turbaaday horta indian geeyay hamarig mutafarraq bari karam hai somali land hai republic of saab kar wadat bhai hindi di arab tangi arab tangi al qararat al quwwat al musallaha taqaddum lakum barlama shakkatum wa agharatakum masail al awl wal luqiyat al arabiyat al mutahida jamhuriyat somali land ha al somali land al satin al ruh al muqdisu al irsa al qabamina haqqu الجولة هذا تمام لكن كل عربي نستاهل بنيها حتى قبل الجولة بأي لغة من أي جيبها بنستاهل